daawada maxaa kala socotaa canshuurta birqaadka ee ku cusub magaalada Muqdisho taasoo noqotay canshuurtii ugu adkeyd ee kor u qaadata ascaarta magaalada Muqdisho. canshuurtaasi ayaa qaada xagee lagu qaadaa, qiimo intee la-eg ayaa laga qaadaa dadka magaalada Muqdisho, jagboontiyaduna xagee ku yaalaan, yaana madax u ah. intaasoo su'aalaha ayaa barnaamijka ugu jawaabi doonaa. inta barnaamijka aan guda gelin waxaan kaa codsanaynaa inaad sheerta iyo sidoo kale asxaabta kale la wadaagto, page-kana like noo saarto. magaalada caasimadda ee Muqdisho waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu baaxadda weyn marka ay imaato dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. waxaana la sheegaa in dowladnimada Soomaaliya marka loo fiiriyo qarash ahaan ay tahay meesha ay ku tiirsan tahay lacag bixin ha noqoto ama miisaaniyadda waddanka lagu kabayo ha noqoto. marka laga soo tago arrimahaasi, dadka magaalada Muqdisho ayaan waxa xuquuq ku haysan canshuurta ay bixiyaan. canshuurta laga qaado dadka magaalada Muqdisho ayaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah: mid dowladdu official tax ay ku tilmaantay iyo mid aan unofficial tax lagu tilmaamay. dowladda sida ayagoo caadiga ah waxay qaataa canshuuraad ha noqoto deegaanka, ha noqoto gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga. waxaa kaloo jirta canshuuraad aan ku jirin kiiskaas oo loogu magac daray canshuurta birqaadka. marka laga hadlayo canshuurta laga qaado ganacsiyada daruuriga ama maalinlaha u dhaca, waxaa jirto ganacsiyo fara badan kuwaasoo si maalinlaha uga gudba magaalada Muqdisho ama xagga gobolada ama qaasatan magaalada dhexdeeda. ganacsiyadaas ayaa si joogto ah u mara jagboontiyada ku yaala magaalada Muqdisho, qaasatan jagboontiyada loogu talagalay in magaalada laga galo. taas ayaana keenta in ganacsado walba uu ku qasban yahay inuu bixiyo canshuurta lagu magac daray birqaadka, taasoo lagu qiyaasay $30 ilaa $40 in laga qaado ganacsi walba ee maraya jagboontiyada magaalada Muqdisho. hay-adda Muqdisho Human Rights Foundation xog ay ogaatay ayaana lagu ogaaday in canshuurtaasi ay tahay canshuur ku dhacda kaliya taliyaasha ciidamada halkaas jagboontiga u yaallo. waxaana markasta lagu qiyaasaa in canshuurtaasi aysan ahayn mid xadidan oo laga yaabo haddii taliyaha meesha markaas jooga laga bedelo in isla taliyaha labaad ee imaan doona jagboontigaas uu lacag labaad ku weydiisto. taas ayaana keenaysa in wax badan oo xagga ascaarta ay kor u qaadaan ganacsatada, maadaama ay bixinayaan canshuuraad ka badan 4 qaybood kuwaasoo lagu kala qaado magaalada Muqdisho gudaheed. marka laga hadlayo dastuurka qaranka qodobka 21 farqadiisa 1 ayaa waxay tilmaamaysaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu iskaga go'goosho ama uu dhex maro waddanka si amni ah iyadoo aan uusan dareemin wax markaasi caqabad ah. taas ayaana baarmarsan hab dhaqanka looga dhaqmo magaalada Muqdisho, qaasatan marka ay imaato jagboont. halka ayaa lagu sheegay in dad 3 dhinac laga fiiriyo. halka koowaad ayaa laga rajeynayaa inay qaadaan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo mas'uul ka ah cid kasta oo jagboontiga maamusho. si loo adkeeyo amniga waddanka waa loo baahan yahay, laakiin waxaa aad iyo aad loo dhaliilayaa in ganacsatadii dhiibaysay canshuuraadka kala duwan loo dul saaro mid kale oo extra ama dheeraad ah. halka labaad ayaa loo jeediyey midowga ganacsatada Soomaaliyeed, qaasatan midowga ganacsatada Muqdisho, oo lagu dhaliilay inaysan jirin isku xirnaansho dhexdooda ah. waxaana loo soo jeediyey inay mar walba kor u qaadaan isku xirkooda si ay uga soo horjeestaan wax kasta oo dhiila ah ama caqabad ku noqon kara ganacsigooda. halka ugu dambeeya ayaa loo soo jeediyey in shacabka magaalada Muqdisho ku nool ay ka dhiidhiyaan falalka guracan ay ku dhaqmayaan taliyaasha ka taliya jagboontiyada kala duwan, ayagoo loo jeediyey inay kacdoon ka sameeyaan mar kasta oo caqabad ay ku soo kororto ascaarta. maxaa yeelay caqabadu ma ahan